وسارد أرمها كده دولة الجمهورية الفدرالية الصومالية نوحي كعد ست شعب الصومالية إن دولة الصومالية كوك عن سيان قرشها أمنية أي دولة ودو وحاور بحنت صادر تي وريا الصومالي شانل نمعو محمد بشير إذا صباحنا اللقاء بتاع حرونت دجمدة ضيني لأمجال هذا مقدشة يا وحكة قيب جلو سيرك وسارد دارمها جذها يا مان كقرن كي حكومة الصومالية عبد الكريم حسين جوليد وسير دولها وسارد دارمها دبده كسمها قدوميها قبل كبنادرانها كحجين كسياسة دارمها بلشدة يا مامل كقبل كبنادر سراكيل قاركم إذا قدومياش دجموين كقبل كبنادر هوان يدل نيرو كل بسنا نرك هدها يدقن كا isu subaxo oo ciyaaraha idaha iyo dhaqanka ay ku soo bandhigeen kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniil oo isagu ballan qaaday inuu horumarin doono xarumaha degmadaasi oo wali ay ka muuqdaan raadadka dagaaladii ku dhaxmaray dhinacyada dawladda iyo xarakada al-shabaab waxaan rabaa diiraha in manaalka ka sheego aniga waxaan la wareegnay waqti dhawaan meeshaan imiday waxa iga horeeyay madax kale oo meesha ka sii shaqeynaysay way dadaaleen fahantoodu annaguna waa dadaali doonaa waxaan rabnaa ka rabnaa ninka leh dowladda in ay maaragtay garab na siiso dadka halkan degan oo maaragtay dhibaatadu ay haysatay oo dadka nabadiidka ay dul saarayeen haddana ilaahay ka dulqaaday ay maaragtay dowladnimada iyo maaragtay nidaamka aan ka shaqeynayno ay nala shaqeeyaan ajaal idmo horena waa noola shaqeeyaan أدي إلى هيد منا وحرمنا مرضى وإنا ومشان كدا وسبدل أدي إلى هيد مو وزير كأري ما بدها وعن قاعد سنة إن يقبل كبنادر نسيت الشرف ترى هذه هرب أقول سقينا أيين أنا يهتنا لما جبارا إن شاء الله تد كان نسيت يعني ما ركتا إيشاجن يبرا لها أيين كلا دم بنتا أيين نظام كي يوم ركتا إيشاجن دول النملة kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka siyaasada iyo adeega bulshada ee maamulka gobolka banaadir cali axmed guure oo dhankiisa ka hadlay munaasabada soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee degmada dayniile ayaa sheegay in munaasabada uu barbar socdo barnaamijka dirisaynta degmooyinka kaasi oo dadka reer muqdisho ay kaga qayb qaataan xoojinta ammaanka magaalada macali wasiir waxaa sharaf noo ah maamul gobolka banaadir iyo shacabka degan magaalada muqdisho gaar ahaan degmada dayniile oo maanta isugu nimid inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan sidaa waxaan loo soo agaasimay xafladdaasoo iskugu jirta macnooyin fara badan oo ay ka mid tahay xoojinta darisaynta gobolka banaadir dadka ku nool iyo dowrka ay ka qaadan karaan darisayntu ay amniga ka qaadan karaan maadaama awaamirtii madaxda qaranku ay soo saartay oo ahaa in la nabadeeyo Soomaaliya oo dhan gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliyeed ee Muqdisho xamar taasoo ah maskaxdii iyo qalbigii iyo midnimadii Soomaaliyeed aynu ognahana hadday nabad noqoto inta kale ee waddanka Soomaaliya intii nabad hadda ku noolna ay sii fiicnaanayso wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu dambeyntii la hadlay dadkii isugu soo baxay fagaaraha degmada Dayniile ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada dowladda si ay u xoojiyaan ammaanka xaafadaha magaalada Muqdisho degmada Dayniile damaashaadkan iyo xafladdan aad iyo aad ku quruxda badan aan kala soo qayb galno xafladdaas oo ujeedooyin aad u tiro badan huwan ujeeddada koowaad in la soo dhaweeyo la hambalyeeyo la bogaadiyo gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile oo runtii aan rajaynayno inuu noqon doono gudoomiyihii nabad iyo xasilooni ku soo dabaali doono degmada Dayniile waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto inaan dadweynaha u sheego gudoomiyaha waxaan soo wada galnay heshiis heshiiskan soo wada galnay wuxuu yahay saddex bilood gudahood inuu degmada Dayniile degmo nabdoon oo dadkeeda nabad ay ku seexan karaan inuu ka dhigo ayaan ku soo heshiinay annagana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan u ballan qaadnay wax alla wuxuu hiil iyo hoo baahan yahay inaan gala garab istaagno insha allahu tacaala dadweynaha degmada Dayniile hadday ahaan lahaayeen odayaal ganacsato haween
دلين يرو لما أنتوا إنه وحن كعب سنة إنه قدوميها هي يهوا لجرب استعجان إنه قدوميها تاجران تاجر هذا نوم وقتها حد ما أنت أسيسان يمد كبا حد وين بين قدوميها أسيسان وحن ربنا مركا ما أنت وحي كدم بيا قف كستو نبديد كسو أركو دريمو أبابل كي مشكلة دي قص كي ودان واسو شيجت هلا صار شيجو عندما أمنك هلا صار شيجو ما أمرك دقمة هلا صار شيجو مع محمد بشير صمالي جمل مقدشو.